السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا توا عن أونكسن داوضيال ملك استاذ نجد داوني سندافها الدنيا دا. هل كان هو تلفزيون كقرن كجمهورية الصومالي لأن حرونتي سمجالة برعاء هسيه شو حان يدين كتلاقى البرامج الجارة وأنكو نقضي دونه أما بس أنا نعيا كل دون كو أجد دونه حالا يدعى عصب أو كو أجب أه قدهم بقبل كتقدر يجارة هن دلك جمهورية الصومالي سحرك ايا waxa uu noqday toddobaadkii ugu dambeeyay waxa ugu tirada badan ee bulshada Soomaalidu ay hadal haysay kadib markii qoys magaalada Burco degan oo ay haleeshay dhacdadaasi sixirku sida ay sheegeen culimada qaar kood hase yeeshee maanta waxaanu nasiib u helay inaannu waqti u nasiyo Sheikh Jaamac Ismaan oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Burco isla markaana guud ahaan gobolka Togdheer caanka ah Sheikh waxa uu ka mid yahay culimada dadka daweysa ee waxyaabahaasi ka daweysa dhacdadan oo ah mid guud ahaanba sidaan hore u sheegay u guba oo cusub waan hore loo baray noocyada ay Sheikhu ku guuleystay isagoo Ilaahay kaashanaya subhanahu wa ta'ala inuu arintaasi reerkaasi ka samato bixiyo Sheikh ku soo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliland aadi aad baan u mahadsantiin barakallahu fiik waxaan rabnaa dhowr su'aalo ku weydiino in arintan dhacday ee burca ka dhacday goortii aad maqashay iyo sidii aad wax uga qabatay baan rabnaa inaad sharax kooban sheekh naga siiso bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin salaatu wassalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wasallam allahumma waffiqna limaa tuhibbu wa tarda arintan horta ayaan qabiistii dhaweyd baan ayaan maqlay arintan markaas waxaan isku dayay bal inaan reerka arrinka laga sheegayo aan soo eego laysal khabaru kal muayyan yaani waxaad ilmu geed ka qaaday iyo wax dhig laga maqlaa waa kala duwan reerkii baan u tagay marka quraan baan ayaan ku akhriyay in badan baan xoogay baan quraan ku akhriyay kadibna waxa dhacday inay laba qof oo reer ka mid ah ay dhaceen ama ruuxan iyo oohin ay sameeyeen abaar markay aan ku akhriyayna 10 badan aan ku shubnay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waa shaafiyay way ladnaadeen waxaan markaa aragnay jikada hilib markaa karaya oo isbedelay oo markaa xunbeeyay aad u xunbeeyay dadna milix iyo waxaan ku shubnay adigu maalintaas sidaas baan kaga nimi intii ka dambeysay waxaan ka fikiray bal sidii qaabkii may iyo waxaan markaa ii baxday inay arrinkani arrin sixir yahay saawadeed waayo maadaama khibrad dheer u leeyahay aan muddo dheer arrintan ku soo jiray sixirka iyo marka ay faaris aan aqaano ayaan markaa la kaashaday waayo aragnimadaydii waxaan fahmay waxaan inay sixir yihiin oo qaraayib fara badan buu leeyahay sixirku oo misalan iga soo martay waa qariibo ama layaab ka mid ah layaabadii faraha badnaa ee muddada aan ku soo jiray maartay arrinka daweyntiisa iga soo martay marka waxaan ka fikirayaa sidii loo soo saari lahaa sixirka waayo soo saaridu haddii la helo waa sida ugu wanaagsan ee sixirku ku biro weeya markaas waxaan ku tala galay guriga qaybihiisa aan dhisnayn ee jihooyinkiisa in marka la baaro laba jiho waa ka dhisan yahay gurigu jihana waa wajahada jiha markaas saddexaad oo aanu ka dhisnayn baa jira jihadii ayaan markaa istaagnay annagoo ogay dad badana duriya sagaal uu ka mid yahay raggii la socday ee dhalinyaro kalena ay ku jireen marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan gacmaha kor ugu taagay ilaahu igu beeg baan ku yidhi meesha sixirkaas ku haysan yahay dabeedna isla markiiba dhagax baan rogay dhagaxa hoostiisii waxaan ku arkay ciid jilicsan halkii baan qoday halkii baan markaa sixirkii ka soo saaray oo ka kooban dhowr wax oo aad tiifiyada ku aragteen maxay kala ah sheekh waxyaalaha uu ka koobnaa waxay ahayd waxa ugu weyn oo qardhaas bahal qardhaas la yidhaaho ama talaasim la yidhaaho oo laga qoro sixirka oo ka taagan marka asmaada jinka iyo afka luqadda ay ku hadlaan ee lagula hadlo marka lagu afkarto afgaradkaas markii aan arkay waxaan markaa ku laba ahaa timihii islaanta reerka ugu weyn timiheedii oo garfeer laga saaray oo yana ku jiray waxaa yana ku tigtignaa oo ku xidhnaa saddex musbaar oo dhaadheer oo musbaaradan dhaadheer foorka ah oo laba dhinac isugu rablisan tahay midna ka tallowsan yahay waxaa kaloo ku jiray malmal qayb ka mid ah waxaa kaloo ku jiray saddex midh oo iyaguna timir ah laf timireeda
ayaa ku jiray qaybahaas ayaa waxaa weheriyay bacda weyn ee uu ku guda jiray deedna waxaan fahmay inuu sixirkii ka yahay guriga gudihiisii baan la tagnay waan furfurnay dadkiina waan isugu yeedhnay qur-aankii baan ku celinay ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu guleeyey saas baan markii dambena sixirkii iyo dhammaan qaybihii uu ka koobnaa aanu gubnay kadibna reerkii sidii baa ilaahay wahabkii iyo dhibaatadii uu kaga qaaday cuntadii caadi bay noqotay ilaa iyo haddana waa sidii weeyaan ilaahayna subxaana wa tacaala waa nagu guleeyey ilaahay mahadii weeyaan arrinkaa waxaanu u tagnay gurmad aanu ikhlaas iyo ilaahay dartii ugu gurmanay reerkaa dhiban maadaama aan wax ka garanayno wixii in ilaahay dartii aanu ugu gurmanno adduunyana kagamaanaan doonin horena ugamaanaan doonin iminkana kama doonayno waxaa dhacday xataa reerka qaarkii inay ii yimaadeen oo ay iyagoo lacag sidan ii keeneen lacagtii aan diiday ani ma qaadanayo waayo ikhlaas iyo ilaahay dartii baan ula niyooday shayguna haddii aad la niyooto ikhlaas ula niyooto iyo inay sadaqad kuu noqoto dee adduunyo markaa yacni ugama jeedid markaasoo markaa waxba ku falimaysid khayrkaad aada dareynaysaa in dhacdadan oo kale sheekh jaamac ma ku soo martay intii aad ku dhex jirtay howlahan daaweynta dhacdadan oo kale ima soo marin laakiin waxyaala u eeg bay soo maray masalan waxaa ka mid a waxyaalahay soo maray nin markaa dhallinyaraa oo xiniyihii iyo alaabtii uu ku kaajayay iska waayey kadib markii islaan saaxiradii ay tusbax ku dhufatay dabadeedna uu iyimi oo yidhi alaabtii iskuma hayo qof dumaraan ahay sida dumarkaanu kaajaya marka haddeedna ilaahay subxaana wa tacaala kaa igu guulay qur-aan baan ku akrinay alaabtiisiiba sidii ugu soo noqotay taasu mid bay ahayd u yaroo way ahayd waxaa kaloo burca iga soo maray inan yar oo dhallinyaro ah oo markaa xataa waadhowey laga keenay waxaa jirtay qori kabriidka markaa oo inta madow laga jaray oo indhaheeda kasoo daadanaya dabeedna bacdhan iyagoo sidabay dhaheen ishiedan kasoo guray way ii dhiibeen bal inanta la kaalaya baan ku yidhi aniguna markii lay keenay dabeedna qaar baan ka soo qabtay waxaan ku yidhi kuwaana soo saara markaad mid soo saartaba mid kale isku soo taagaya isla markaa qur-aankaanu ku bilownay markaas baa ilaahay ka joojiyey subxaana wa tacaala qur-aankiisa aanu ku bilownay dabeedna sidii bay inantii ay ku bogsatay waxaa jiray isaguna nin kale oo saddexaad oo quruurux ka soo daadanaya bac quruuruxa buu ii keenay oo yidhi quruuruxaasa iga soo daatay maya jirhkiisoo buurbuur leh ayuu ka soo daadanayay aniguna markii uu bacdi ii keenay qur-aankii baan ku akhriyey dabeedna isaguna sidii buu ku bogsaday dhammaantood sixir noocyada sixirka ayay ahaayeen laakiin kan iminka burca ka dhacay kale maad arag noociis ha noocan oo kale weli maaragtay imuu soo marin waa markii ugu horreysay qaabkaa reerka dhan wada saameeyey ee ilaa raashinkii ilaa dadka caafimaadkoodii wixiiba saameynaya waa markii igu horreysay qaabkan oo kale aan arko waxaad sheegtadu waay aragnimo fara badan u leedahay amuurahan sixirka iyo waxyaabahan kale dadkan jinka laga saarayo in ay saameynta ku yeesheen noloshooda iyo xasiloonidooda ee deganaanshiyaha dadka qaada in sheekh sixirka in qiyaas ahaan muddo inta leg baad imi ku dhex jirta runtii sixirka waqtiyo kala waqtiyo aad u dheer baan ku dhex jiray mararkii beryihii hore qaab aan hagaagsanayn oo khuraafiya baan ugu dhex jiray laakiin markii dambe aanu xaqa faanay qaab markaa sunnaha waafaqsan oo sharciya ayaanu markaa u qaabilnay oo sidaas baan markaa muddo badan ku waday hadda lama iyo koob iyo sagaashankii baan arrinkaa bedelay oo aan sida fiican ugu waday laakiin wixii ka horreysay niman xera baan la socon jiray waa jinxaadiris iyo waxaas baanu markaa ku dhex jiri jiray ilaahayna subxaana wa tacaala ha naga dhaafo laakiin intan dambe qaab sunniyah oo markaas yacni maaragtay yacni sida xaqa waafaqsan ama shareecada waafaqsan ayaanu ilaa iyo koob iyo sagaashankii ayaan ku soo jiray markii dalka lagu soo noqday ee laga soo noqday siferiya sheekh diintu maalinba marxaladii soo maraysay way kobcaysay koror baa ku imanayay aqoonta maalin bii heer bay gaadhaysay maanta maalin dadku ay diintu aad ba u fida shalato dadku waxay ahaayeen qaadiriya saalixiya timaweyn dadka qaar bay xabaalaha tegi jireen magaraasa haddaba arrinkaad carabka ku dhufatay koob sagaashankii ka horreeyey ee aad sii qaabaan saxnayn ee leexsanoo sharciga ka yar leexsano ama ka baydhsan baan u wadin bal arrintaa sheekh jaamac carabka dubnoo yar xasuus arrintaasu runtii waxa weeyeen dee waa arrin lasoo dhaafay weeyaan cafa allaahu camaa salaf atawbatu tajibu maa qablaha baa la yidhi toobaddu waxay ka horreeyey way tirtirtaa waa arrin markaa aan shareecada ku banaanayn oo iminkadan lafteeda dad badan ay ku isticmaalaan oo qaabkan markaa yacni jinxaadiriska iyo in lala shaqaysto jinka
وقيب قيب مركها عدد كقارك شقيستان وعن هبوني وانا ده إلهينا قرآن كيسو كتل تلمامي آخر مركين لو يدين دونا كويس كشقيسن شري وقال أولياءهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها تبدنا إلهي نار توقوب اللنقاض يكو يسكسو شقيستي وصدا يكون نار قليان مركا إن وارنتي وقاب خلدن ويان وانا چينك أول حاضريو أو انت حول الله قالو مركا إشيس للاق قالو يقونا يكو شقيان عدونا عد مشقايا دا وحكسيسو ساسو كالي قاب نوع عاصل الله شقيستي ويان ورنتي وادريقا ديمارتي أباهن تفاصيل دائرة هذا كتب بدن بعلاقة قرية وإلى هذا هاي ومركا قيبها ويان لغوش قيستوية تذكى جودهان سومالي ده إن ير وعاديك إيو إن كلا كوبن موية تذكو سحر كوي مغلان لكو مركو قهر سي تذكو هركان سحر توس انت تيان قوبتي اندوه ده هركان وحيس بدلي أي صوت عبتان إن تذكو فتش عفرة بدن بكلاش هذا بار انت عجيب كاها لعدادا برعو aad ka wasi saamay sabaxad markii la yiri hatta 10 kii waadadu akhriye bay isbitaal arintan waxba ka jira ah sixirku runtii dawa kala xoog badan yahay oo nimankan loo adeegsanayo sixirka jinba loo adeegsada jinku sidoo kale madaxadag yiin oo kala xariifsan yihiin technology-da casriga ah hatta kala yaqaaneen sida dadku ay u kala yaqaaneen marka jin xariif ah baa loo adeegsaday saas baan oran karaa jin aad u xariif ah baa loo adeegsaday marka een dhacdadan iyada ah taas waa markaas saaxiib laakiin waa si fiican balaga ma du garan soo jinka magaciisa een runtii de qaybiisu way farabadan yihiin waa een maarid balera noocano kale oo nooc marka adag oo madaxda guya een qaybahaas een yaani maarid kale la hawayaan sida marka uu eertay een waxaan maqalay dad badan oo aqoon yahano odayaal reer burcis ku jeeban la sheekaysanay dadkuna wararka way isla dhex qaadaan waa kuwa reer kabadee maagayay dhagaxaynaya lahaa guriga hoostiisa dadku aasteen waxyaabaha la dhixurtay in hadaba dad fara badan aan loo wax weydiinay waxay ku leeyihiin ba burca meela kamid ah lagu bartaa malcaam ay ka furan yihiin dadka maraya lagu tijaabiyo qofo makasa labada indho dem laga siiyay salaaha baladna ku sii celi aragimka suu laba waaya markuu doono in arimo oraha sheekh in badan bad burca joogtay wax laga yabaa inaad ku dhalatay ku dhaqantay aad maanta cimrigan joogto in arintaas marna ma maqashay ah way dhacday ha aniga markaas gabadhii ba lay keenay ba een baran jirtay ee dabadeedna ee maalintii dambe la barayay qalin jabintii la geeyay ma dixda la geeyay dabadeedna een la yiri niye silsilad wax silsiladaad moodaa ayaa maskaxdayda madax ayga shubmay bay tii kor loo qaaday gaasaan ku yiri waa maxay waxaas gaasay igu yiraahdeen waa iimaanki weeyaan waxa jalal awle ka baxaya iimaanki baa sii baxaya dabadeedna maryaha dhig baa la yiri markii hore deedna saxa kaadi iyo najaas iyo waxaan ku qubaystay dabadeedna ma iimaanki baa iga baxay baan ku yiri haa iimaanki waa kaasi baxay intii ugu dambeysa kaasi baxay sabalay dabadeedna markaas baan la shahaatay bay tii oo maryahaygii la boobay oo aan toobad keenay bay tii dabadeedna taas lafteeda ay timi baa aniga kamid dadka la bar jiray markaa burca lagu bar jiray haddana way jiraan dad bara oo marka ayaan maratay dadka bara oo een wali fara badan weeyaan meel quraay laba yahayna waa la sheegayaa aniga lafteeduna sidaas baa la yara soo xireeyay su'aasha la weydiiyay in sheekh waxad ka go'aan inaad dadka caawiso u gargaarto in laakiin masiibooyinka marka la og yahay halkooda lagu xakameeyaa lagu qabtaa arintan arin aad u adag baahayd suursagal ma tahay inaad adiga oo dawladda caawinaya oo qaranka caawinaya oo dadkaaga u turaya haddii aad ogsahay in silsiladan meesha ay ka soo taxantahay inaad maxay haytay dadkaas talaabo adag laga qabto adna aad gacan ku siiso qaranka arrimaha horena waan uga hadlay qaranka runtii iyo bulshadeeda wixii aan een ku caawin karo yaani kaga masuugi maayo inta ay een maartay aan ciidda ka sareeyo taa iyada waaba u taaganahay een laakiin nasiib darradu waxay ka dhacaysaa dad waxan ku shaqeysanaya waliba aan dalka u dhalan ee meelo kale ka yimid sida koonfurtaasha oo kale oo aad u yaqaan baa jooga xarfaana oo dadka bara dadkaasi waxay u baahan yihiin in wax laga qabto een waqtiyo badan xataa khudabka waan ku soo darnay in marka dadka wax laga qabto ay yeeshay dawladdu ka mashquulshay insha Allah waxaan rajaynayaa awqaafta iyo yaani maaratay culimada u xil saarani arrinka inay xil iska saaraan oo ay wax ka qabtaan wixii aanu naqaanayaan wax ka fahmaynana
idinka Ilaahay diyaar baan lahaynahay inaan ku kaalmayno qaranka marka taas iyadu way iga go'd weeyeed go'an bay iga tahay ama waxay iga go'an weeyaan inaan hadii aan la ka dhigo iyadoo wax kale looga jeedin Ilaahay dartii bulshada la caawinayo inaan marka sheekh in sixirka qof kasta oo burcad jooga ama dhul Soomaaliyeed jooga ama jamhuuriyadan aynu dhalanay Soomaaliland jooga sidee sifaha uu maanta kaga badbaadi karo halistaas lala beegsan karo in maanta bal bulshada uu sheeg waa su'aal aad iyo aad u fiican weeyaan waxay runtii bulshadu aan ku baraarujin lahaa de hadii cul ku doonayo culka waa inaad u hubsamaysataa hub u leedahay aad iskaga celiso hubka qof walba looga baahan yahay waa tii nabiga kaleey salaatu wasalaam nabi maxamed baa la sirxay oo sixirka yahuudi ay sixirtay wixii lagu soo dejiyay nabigu isku daweeyay wey waxa weeye adkaarta yowmiga hadii qofku akhriyo sixirku waxa laga yaabaa inaanu deus aanu karin hadii uu qofku qof marka ilaahay ka baqayo uu yahay oo adkaartii la yimaado waxa misalan fudud oo qof waliba fahmi karaya birabinaas iyo birbal faqra yaqul huwa allah laba jeer min saddex jeer in la akhriyo qul baad al maghrib ya baad al subh salaada subh marka tukato ya salaada maghrib marka tukato min saddex jeer akhri habeenkii marka saaxanayso aad oo weysa qaba jirkaaga calaacalahaaga saddex jeer ku tuf aad oo weysa qaba jirkaaga intaad gaarsiin karto mari ku tufo mari waa adkaar marka yowmiyaha aad u fudud weeyaan بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء هو السميع العليم بعد المغرب يا بعد العشاء عليه بعد الصبح ان اديدنا كدرتو وا نبادينا خروهيان وقتي وقتيسا كغارسينيسا ادكارها فرا بدن له حسن مسلم ككتاب كليدا كيالو ان marka qofku u xiftiyo oo aqriyo ayaa loo baahan yahay oo qofku aanu isdhiganin hadii jeer qofku in hadii weysa qab uu laasimo waqtiga salaada uu aanay ahayn mar walba aanay weesadiisu ka jabin xataa marku suuliga ka soo baxo uu ka caado yeesho inuu weysa qabo sidaas baan marka baraarujinaya oo dadka marka yaani maaragtay muslimiinta oo dhan ku baraarujinaya iyo wixii afkaranaya Soomaaliba ku hadlaba in markana arinta sixirka inta ka keenmadno dadka ugu badan lagu keeno waa dad dhacaya dhacnin ka inagu soo farabatay in hadaba dadka dhaca ma ragga u badan mise dumarka ee aad daweyso ee aad jimanka ama dad kale wuxuu ka dhaxadla runtii waxa weeye dadka dhaca waxa u badan dumarka sababtuna waxa weeye ragga iyo dumarku way jilicsan yihiin oo yaani jinka iyo fusuqada iyo cid waliba way hunguraysaa sida marka faasiqiinta insiguba ay u hungureeyaan baa jinka faasiqiintiisuna ay aaday jeer dumarka ay u hungureeyaan ay saaso kale uun gureeyaan saas bay uga badan tahay raguna mid bay ku badan yihiin oo xanuunka waalida la yiraahdo oo dadka ee door ragu wuxuu badan yahay jeer qaadka inay cunaan qaadkaas baa marka iyagana wuxuu sababaa inay waalida ku badan tahay dumarkuna dhicitaanka ku badan ragana waalida ku badan marka labadaba sidaas bay u kala badan yihiin nasallaal caafiya laakiin teknolojiyada maanta timi Facebook meel boo yaayaan awra laasturna waa horaba cawda sheekh loo jaray inta badan in ma isleedahay asturnaanta iyo hugi diintu banaysay ee xijaabku kooga ka aha ayun bay habluhu kaga badbaadi karaan iyo xiriirkan khaldan oo ay yareeyaan aad iyo aad dumarku waa inay marka ilaahooda ka cabsadaan oo cabsidii ilaahay iyo xiriirkii ilaahay ay hagaajiyaan oo asturkii jirkooda iyo cawradooda ay soo celiyaan taas baa wax badan lagaga badbaadi karayaa laakiin sawtka iyo markaas imaaratay jirka qaawan iyo sawtka qaawan labaduba waxay keenayaan dabdabeec iyo jiljilaac inay marka kuwa qalbiga ka bukay haday kuwa insiga yihiin iyo kuwa jinka haday yihiin labaduba ay hunguri ka galo oo ay marka dhoosha ay sheeda ka raacaan taas baa markaas ayaa sahleysa taas baan marka aynu ku waaninayna Ilaahayna subxaanahu wa ta'ala aynu ka bareyna inuu xaqayna waafajiyo waxa jira misalan Facebook-yadan iyo arin baaran la isticmaalaya sixir casri ah baa jira oo la isticmaalo imka baaran la casri gareey xataa sixrul marshush sixir la yiraahdo biyo qofka la doonayo halka marka daan maarta daarada dhinaciisa ama face-ka gurigaaga face-kiisa hore lagu rusheynaya jira oo deenada gudaha kuugu imanaya marka way jirtaa sawtka qaar lagu hagaajiraa sawtka ee telefoonka lagu hago ayaa jira marka intaba way jiraan ha ugu dambeyntii waxaan doonayaa dadka hadaba maadaama aan mowduucani galay aan hadaba sheekh Jaamac Ismaan iyo aanu bal dadka telefishinka daawanaya ee barnaamijkan maanta nasiib ka helay bal inay si gaar ah isku bartaan Jaamac halkaad ku dhalatay halkaad ku barbaartay halkaad diinta ku baratay ama malcaamada
runtii anigu halkan gobolkan Togdheer baan ku dhashay tuulooyinkan yar yar marka magaalada hareeraheeda ayaan ku dhashay kadibna dabadheer dabaartii loo oran jiray 1944kii yaana waxaanu ahayn dadkii raacay gargaarada ee la qabatsiiyey koonfur iskuulkayga hoose dhexe sare waxaan ka baxay markaas magaalada la yiraahdo koonfurta ku taala ee Kurtiwaari meeshaas baanu ku baranay dugsi ilaa dugsi sare oo aanu ku baranay kutubaha in badan oo marka qaybaha hoose aanu ku baranay marka halka markii aan ka soo wareegayna waxaan u soo wareegay magaalada Burco halkan baan waxbarashadii diinta ka sii waday ilama iyo marka heer jaamacadeed yaanu marka halkan ka wadnay oo waliba ah daraasadii xagga masaajidada ee aan jaamacaddii caadiga ahayn mararka qaarkood marka waxaan tagi jiray dabadaha waxaan markaa tagay meesha la yidhaaho maalintii Imaaraadka magaalada Shaariqa la yidhaaho ayaa waxaan ugu tagay nin la yidhaaho Abul Fida oo Masriya oo macad weyn oo markaas yacni halkaa ku yaala ku haysta dabeedna waxaan ka soo bartay maadooyinka dib u lacshaabka oo markaa ii sii faa'iideeyey wixii aan markaa waqtiga iga dhinaa waxaanan ka soo qaatay shahaadada markaa waqtiga uu siiyey xagga markaas dibiga yaasha daaweynta dhirta ku saabsan iyo xagga markaa toobinka intaba ku saabsan baan waqtiga ka soo qaatay waqtiga aniga ayaa jinka ii dir jireeno marka dadka marka carabta ay ii dir jireen laakiin qaybahaas baa markaa shahaadadoodii aan ka soo qaatay oo markaa waqtigaas 1900 iyo 1900 markaa 8 meelahaas bay ahayd waqtigaas baan markaa shahaadada soo qaatay marka halkaas kadibna Burcan ku soo noqday ilaa iyo waqtigaana waan sii waday marka maanta qoys ma leedahay caruurtaadu see ma jirtaa balaarinta qoyskaygu waa qoys maasha Allah dhisan oo balaaran weeyaan laba xaas baan leeyahay caruurtayduna waa ilaa 20 weeyaan ilaa 17 wiil baa kamida waan 4 hablood baa kamida ilaa 20 weeyaan inta nool marka insha Allah waa maasha Allah weey aad bay u barakeysan yihiin chinka ma la arkaa assalaamu alaykum chinka waa suure in la arko oo markaasi aan daaragtii iyo daaragtii loo arko aan daaragtii waxaan uga wadaa waa wad arki kartaa oo marka de qof dadka qaar ba arka waana la arki karaa si aan ma toos ahayn oo ilmo yar oo kaloon qaan gaar ahayn baad ayaa soo xadirin kartaa waa tusi kartaa si aan waqtiyadii hore samayn jiray waa wax dhici kara in la arko weeyaan iyagoo marka suuradooda leh lama arko hadii jeer laakiin iyagoo shabahan oo marka yaani wax isku soo shabaha ayaa marka la arkaa maadaama dadku dadkaad ka saarto ki celiso weli ma aragtay anigu markaas yaani bergi horan xadirin jiray mooyaan hadda ma arko in sheekhan kula kaftama gabagabadii in dadka waxa si qaadka waalida marka la qeylo dadku way waashay ragu halka dumar ku dhacaan adigu weli qaad macunta anigu aniga dhalinyaraha waqti yar baan cunay oo aan badnayn laakiin dhalinyaraan ahaa waqti aan koonfurta ka yimi dabadeedna markaa in yar muddo yar baan cunay balwad kale oo maad yeelan soma haa ma yeelan balwad kale ilaahay ma yeelan ma xasuusataa saameyntii noloshaada ku yeeshay ayaamaha koobanaadkii waa cunay maalmahaas nolosheyda saameyntii uu ku yeeshay waa saameyn aan ku garanayo wuxuu galay iyo wuxuu gudbay halkaas aan cidina iga sheekeyn karayn marka waxa weeye khayaali weeye khayaali baan ku noolaa habeenkii markaad marqaanto waxaad raaraysaa maraakiib waaweyn baad raaraysaa adoon lacagtooda haysan subaxiina dabeenadu waa haysaa aad khasaare in ugu dambeyntii aan barnaamijkeena ku soo noqono waa gabagabadii daawadayaal sheekh waxaan doonayaa talada ugu dambeysa ummada u dirayo inaan mikrofoonka siiyo hase yeesho waxaan ka horeysiinaya hubsiimo halbaala siistaabay Soomaalidu jeeda reer bad maanta Ilaahay ku bixiyay oo aad wax weyn u qabatay in arintan arin qaranka oo dhan saameynaysa bay ahayd arin meel walba ka dhacday bay ahayd in arin maasha Allah magacaagi kor u qaaday Sheikh Jaamac oo ahayd in oo maanta wax laga yaabaa qof Soomaaliyo ismilihi magacaaga inuu hayay mooyeen kale inaan ahayn suurtagal maahan dhammaantood wax laga yaabaa maanta si fiican magacaaga u garanayaan halka joogta ay garanayaan dhacdadan ay sabab ahayd in marka waxaan doonaynaa bal dadkii reerkii waa la dhibay dadkii hubsiima la yiri waxa markii reer Burco ruwaadoodii iyo la galeen waxay doonaan bay ku sameeyeen arrimaha noocan oo kale ah markay dhacaan maxaa bulshada oo kale looga baahan yahay marka qoysan oo kale dhibanaa u yimaado maxaa bulshada looga baahan yahay inta aan dawlad iyo maamul iyo culimo baan la isgaarin barto runtii waxa weeye arrimahan oo kale waxay u baahan tahay deganaanshiyo
قف ولبا وحي ويقان بلا ويديا فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وحي فهم ويدان وحا وحقرنا يا لو ويديا ذاتك وحقرنا يا رير كان ولو تعدي تعدي بلنبا ماشا كان عاي حتى ولا دقحيي حتى ما قرنا يصابت الله دقحيني iyagu ma waxa weeye ma garanaysan ma faraahi ku siteen iyaga cudurka sameystay qof walba cudurka dhibaatadu waa ku dhacda marka arrinkaasna arrin runtii laga murugoodo weeyaan marka fahma la'aanta iyo marka kasma darada dadka ayad ka fahmiisa heerka uu gaarsan yahay caawimay u baahnaayeen iyo kaalmayn bay u baahnaayeen la dhibaateeyo umay baahnaayeen en arrinkan oo kale markuu dhacana waxaan marka dadka xasuusinaya dadku inay dadka wax garanaya ee wixii wax ka fahmaya ahlul cilmiga ay weydiyaan oo aan lagu degdegin propagandada hadalka marka la tuurayo waxa soo dhan waa la iska qoraya akhri waa la iska dambeynaya ilaahay baana ku weydiinaya en arrimahan oo kalena waxa ay ka mamnuuc ah oo in maaragtay en aan dadka xasuusinaya in la siyaasadeeyo waxan qaar baad dad baad mudayn siyaasad ka dhaxbaarayaan en ama wax kale ay ka dhaxbaarayaan wax laga dhaxbaarana maaha wax siyaasad laga dhaxbaarana maaha waa qof dhiban haddaad wax u qaban karaysaa u qabo hadii kalena ka eedlo oo ka dhiblo oo afkaaga iyo adinkaaga iyo gacantaada iyo uurkaaga midna ku dhibin saas baa marka wanaagsan oo aan dadka marka runtii aan toojihinaya qof walbana wax qabadkiisa iyo ducadiisa iyo baryadiisa iyo intaba waa loo baahan yahay waxaan markaas ku soo gabagabayn lahaa inaad markaas yacni maaragtay idinkuna istoosisaan cidii markaa yacni maaragtay khaldanna aad toosisaan oo qabataan insha allahu wuxuun baa inoo hadhay inaynu ducayno ilaahay subxaana watacaala wixii makri iyo dhibaato bulshada dhexdeeda ku wada ilaahay haynaga qabto ilaahay kuwaas markaa iyo kuwa lamidka dhibaatadooda ilaahay baynu ka magan gelaynaa ilaahay subxaana watacaala haynaga qabto sharkooda haynaga kaafiyo saaxiriintana markaa ilaahay soo hanuuniyo wixii aan hanuuni qorayna ilaahay bulshada dhexdeeda ka masaafuriya ka qabto aan leenahay aad iyo aad ood maadsan tahay kaas waxa uu ahaa sheekh jaamac cismaan oo ah sheekhii soo saaray sixirkii qoyskii la sixray ee guud ahaanba xaafadda oktoobar ee magaalada burco xaafadda oktoobar waxay ku taallaa koonfur bari ayay kaga beegantay magaalada burco in waa xaafad saddex dalool hal dalool burco leeg oo weyn in guud ahaan qoyskaas oon iyagana hore ula soo kulanay waxay noo sheegeen in dadka deriska ahay si fiican ula dhaqmeen hase yeeshee dadkii baabuurta soo raacay meelaha fogfog ka yimi ay dhibaato ballaaran kala kulmeen xilliganna aanay diyaar u ahayn ay wax daba qaadaan ee guud ahaanba ay cafiyeen oo ilaahay ku dhaafeen in daawadeel barnaamijkaas oon dhinacyo badan kaga hadlaynay sheekh jaamacna aanu ku waraysanay isagoo ku sugan xaruntiisa caalami ee magaalada burco uu ku dabiibo guud ahaanba dadka dhibaatooyinku ay la kulmaan ayaanu ku soo koobaynaa waa filim qaadistii cabdiwaasic khuum waa anigoo barnaamijkan idiin soo saaray oo ah cabdisataar cabdilaahi cali dhammaantii dhammaantayo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah nabaadiino السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته